أنا حريستو مرحوم حاج داود ورسمه أو ها نوين أو لفدبا أو وضعي دي مقالة دا أو حالي كبيريو دي مقالة دا أو أسكي سنمان تحجبنو وحان دمان تحسو دريا هيلي دي يقراب دي وكبيريو دي يا دمان با دوين هريب ورمي أما هيا أوغل با أما هيا سومالي لان بدمان تود وحان الله سمريي إنا لله وإنا إليه راجعون وحان ما توجبنا لكن aski allahu naxariste odaygii ugu weynaa haaji daawud oo maanta halkan aan ku aasano marxuumka ilaahay ha u naxariisto amiin ee jannadii firdowsa ka waraabiyo amiin ee soomaaliland dhamaanta na ilaahay samiriye ma laga sii gaar ahna gobolka magaalada boorama amiin wuxuu ahaa haaji daawud oo odayashii ugu waaweynaa ee ka sii haray dadkii hore wuxuu ahaa oday ku tilmaaman nabadda iyo waxqabadka kutilmaaman buu ahaa wuxuu ahaa odayaashii ka soo taliyay nabadda maanta soomaalida ay ku caanamaalayso ka qayb galay buu ahaa dejinteedii dadkii wuxuu ka mid ahaa dadka walaaleeya colaadihiisu kaiyo dadka dhex maray ayuu xaaji daawud ka mid ahaa muddona wuu xanuunsanayay xaajiga waxaa lagu tilmaansan doonaa haddii la idhaahdo inuu ahaa ahldooradii ugu waaweynaa ee gobolkan aan joogno magaalada boorama ee ka soo qayb qaatay howlihii nabadeynta xagga waxbarashada xagga dhiirigelinta nabad ku wada noolaashaha ayuu ahaa habeenaha la raajicuun ee kulli nafsan daaiqatu lmowt xaajigan wuxuu hadday hogaamiyaasha weynaa ee gobolkan iyo soomaaliland ba runtii taariikh badanna uu lahaayo xagga siyaasadda iyo xagga ganacsiga iyo xagga bulshadaba allah mu ducayna ilaahay jannada ka waraabiyo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun maanta halkan waxaanu joognaa aaskii xaaji daa'uud warsame nageeye maxuunkaasna maantana geeris u joognaa aaskiisii dhammaan intuu ka tegey ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaan leenahay sabiriyama allah ka siiyo maxuunka waxaan leenahay xaajiga isagana naxariistana allah ka waraabiyo waxuu ku ahaa nin wanaagga ku caana buu ahaa waxa ka runtii ka sheekayn doona taariikhda dadkii la ladka ahaa ama la filka ahaa ee joogayba ka sheekayn doona oo taariikhdiisa maanta u jooga laakiin halkan maanta waxaan taxsiiga gudbinaa dhammaan ee qaraabadii ehelka geeriyooday isagana ilahay waxaan erga ugana ka rajaynaynaa inuu sidii wanaaggii uu ku sifaysanaa inuu naxariis janna ka waraabiyo ayaa ilahay ku rajaynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeedna sabir iyo allah ka siiyo subxaana rabbika inna ilaha wa inna ilayhi raajicuun ilaahay samir iyo ha naga siiyo dhammaantiinba eheladii iyo qaraabadii uu ka baxan ilahay samir iyo ha ka siiyo kolley taariikhdiisa rag badan baa jooga oo ka sheekayn doona laakiin anugu inta dambe aan isbaranay xaajigan ka xasuusanahay waxaan uga marakacayaa inuu ahaa nin cibaado oo aad iyo aad cibaadada ugu fiican buu ahaa shalay gelinkii dambe markay xaaladdu isbedeshay oo qura ayuuna cibaadaysanin halkaa waxay naga tusaysaa markaa inuu ahaa mumin wanaagsan ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ilaahay maartaanay cibaadadiisii badnayd iyo wanaaggii badnaa uu soo sameeyey inaa ilaahay ka aqbalo taariikhdeenna markaynu dib ugu noqonno wuxuu ahaa aasaasayaashii nabadda maanta soomaaliland ay ku faanaysa raggii rukunadu aasay buu ahaa ee ka qayb galay shirarkii badnaa ee soomaaliland ka dhacay ama burcaha noqoto ama boorama ha noqoto ayuu ahaa taariikh weyn buu dalkan hooyey ee aynu maanta harsanaysa nimcadiisa iyo calankiisa taariikh weyn buu kulahaa marka waxaan uga tacsanaynaa dhammaan qaranka inamada adeerka u yahay xuseen axmed warsamo oo inantiisa qabana la galaas baan ahaa oo aasiya qabo nagla galaas baan ahaa aad baan taariikhdiisa ilaa yaraantii la socday nin diinta aad ugu fiican buu ahaa markii dambe uu bal cadday kontaraadka ku soo qaatay allahu xuse sheekh muuse jaamac goodaad oo intuu hudheel degay ayaan habeenkii hudheelka la joogi jiray markaasu wuxuu iyo cuntadoo nagu geyn jiray markaasa had iyo jeer yoo 24 saacood qur-aanka akhriya ayaan aad u garanayaa u soo jeeda wuxuu ahaa nin diinta ku wanaagsan wuxuu ahaa nin wadaniyadda ku wanaagsan nin wadaniya odayaashii kama dambaynta ahaa ee reer awdal ee soomaaliland u soo teliyeyna wa ka mid buu ahaa aad baan uga tacsiinaya dhammaan soomaaliland gaar ahaan beeshii uu ka baxay sii gaar ahaan qoyskii uu ka baxay reer warsame wainaa ilayhi raajicuun kulloo nafsan daaiqat almowt nin kastaba wuu dhandhamayaa wuu dhimanayaa saasaan u hogaansanno innaguna waan wadaan doonaa ilaahay ha u naxariisa xaaji daa'uud xaaji daa'uud inuu dhimanayo ilaan dad baaba yaray ilowsanada inuu dhimanayo aad buu ugu diyaar ahaa wuxuu ugu diyaar ahaa halkaa qabriga maanta lagu aasaayo wuxuu qabsaday kolkii xaaji maxamed isweyl halkaa agtaada hadday tayda noqotaa lagu aaso waxaa kaloo jirtay nin alla ninkii arkay mar hay mucaamileenay sarkan wuxuu odhan jiray isaamax
أنا سامحنا كل كاوح وقود يا رسام هذا ينو بريدي ما أنا ما أنتنا وقت يسوي نقطة الله نحرجته أهل كي كهارين السمير إيه إيمان الله كسيو يو سومال إيرودا أنا كل تحاج داود ورسام فيبور ما معي نمقر لكن هذه آد بمحام كوريا وضياشة كشة كينا تاريخ الزمر كان أركي وعلى إيش هيجينا مساجد فيبور ما كوي على iyo kuwa ku argeysa ku yaala ee hore intaba midowna wax ku darsan ma jirtaa sheekh abdullahi sheekh ali jeer afkiisa ka haya inta waqfigiisa aad u farabadna ilaahu naxariisto raashuun haji daawud allahu naxariisto eelkiisi iyo qaraabadiisa samiri ma allah ka siiyo amin haji daawud warsan nageeyay wuxuu ka mid ahaa xaqii diinta iyo xaqii cibaadadiisa waa laga sheekeyay xaqii tacabkiisa ba laakiin waxa ka sheekeynaya anuu yaro taariikha شركي بورمانا قال لي حد لوكا قاتي دراها ضدكا وكشقين جري مسالح دودا الا انتي ومقراس هاي وحيشر الهاي السوق قبطي انه لاش خصها بصنا الا يوم حماي تدور كي هورين ولا شبا وكسوق قيب قاتي من قراد بدن بوها واهل الدين ومذكرة وضد هي ضد نما بله شخصيا وهي قال لي هذا مقراس هاي كرتي يهو فنان با الله نحرسته لما أنت بس سمرية مع الله ينقصيو إهل دي سينا سمرية مع الله ينقصيو دم الله في يوم مغفرة واسعة إلى سبحانه وتعالى هصي هذه تاريخ ذو حان كشنا يقول حديث كوحي إلى هذا ضد وحي ضد المؤمنين تأي كل شيء كان أنتم شهداء الله في أرض حديث كاسي أنتم شهداء الله في أرض سيد المنود يوم ما ضد كوكا حبالها اللي سوي ما ضد ضد بايلة هبل محات كوجيد هبل محات كوجيد يلا يلا فركا اذكروا محاسن موتاكم تفكي نرنتي وحي وانا قد قفك كو عرقتي الشيك مساويدي سنة حمانتي سنة كعامس بالي ورن ميسي قفك قولك اللي قوي دي اللي قرام حاد كو قيد لقوي لا وحما ورن ميسي مانا مرخاتي فوري كتير قف عنات كو قين وانا دا عديد انا تلاحظة ماها صدا يا صدا صوها صدا وين شهادة تزيرو بكوكا كو نقلسة واحدة ورن كرتا اوكري وحوي الله هون حريستو انا قفك يعني محي هيدين حريست الجنة اللي هو يديو لكن قفك أتكو أكتهي وناك أتكو أكتهي إن لك أنت أتكو أكتهي أنتم شهداء الله في أرضه ذو حوي وأمركي مطابق النقطة وحاء الشيخ يسير قفك كشيكتي يسيروا يهي كلك إسوافقان أيتا أنتم شهداء الله في أرضه لكن ما هاي انتو الأصور الرؤون إلا يرى لها وحط الأعظام وفعنا لها كلك سلاسة محايدة يكون نقول ستاسور تواسلاسة وحوي ولكن حج داود ارتقف والبكر كهر كان ما أنت جوغاء الدنيا قيمة مالك waxaa la isku kanto waxa ugu qiimo badan taqwa allah ilaahay cabsidiisa ugu qiimo ugu qiimo adoon muumina inuu qahaaban ka marqaato gacayna soo waxa riyaadadkiisu sidoo aha salaada sidoo ku aha naxariista sidoo maxay ahaydeen haa ku aha qof haduu hadal yiraahdo waa uu ku yiri halka laabtay kaga dhiganaan jirtay wuxuu oran jiray walaal waa baan ku xantay kaaleega ahow isaamax oo cash haduu arko waa sideeda hadii kala fariin buu soo farjiyay hadii kale wuxuu u diri jiray telefoon buu diray oo leeyahay walaal yaa cafi oo aan isaamaxan waa laga marqa dad badan baa ka wada marqaati ka caayay arintaa ka wada marqaati ka caayay waxa kale uu gaar walba odhan jiray hadaan dhinto hal igu tuko dadka igu sheeg dambi dhaaf iyo magfiray ay weydii subhanallah qof muumin oo dhimashada halka ay kaga taagan tahay boo xasanaadka ana iska daa sidoo ku ah waa qofka kaliya anigu waxaan ilaa 4 6 iyo 6 kiiba masaa jaamac boor ma qabtay aan qiyaadadiisa ama hoggaankiisa aan qabtay ilaa inta shuuuna diiniya un baan ku dhex jiray waa qofka kaliya ee ogahay ee reerkeena magac samaroon ah ee aqal daaro waqfiye ee ila aqalka masaajidkan uu waqfiyay ila inaan ugu anuga waxa soo raacay xaajeeda ina magan ee ma ka joogaysay ee masaajidka sar aqal ka dhistay guda ee dhowr qal iyaduna waqfiday aab raxmatullahi taala cali afra qalbu isaguna ka dhistay masaajidka harwa oo ka dhistay laakiin waxa lagu waasiciyay masaajidka lagu waasiciyay harwa ayaa lagu waasiciyay anuu intaan ogahay nin carbeed oo dhintayna aqal buu masaajid jaamac buu ma uu waqfiyay waxa xaajigu
dadka dheeraad la ahaa waxyaabaha khayraad caynkaas masaad buu argiisa ka dhisay imaamka kaalmuusiinayay muadinkiisa kaalmuusiinayay gogosha masaadka isaga waxaan ka baryaynaa xasanaadka in lagaana daydo ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu baryaynaa inuu u aqbalo mucaad dadka muuminiinta ducada allahumma ighfir lahu warhamhu waj'alhu min almahsuurin fi zimrati nabiyyina wasadiqina washuhadaa saaxib wuxuu goor bay weydiin jiray aniga inta badan ay weydiin jiray masaa'ilka sharciga shaygaasi ma xalaal baa ma xaaraan baa shayga maxaan maxaan ka yeela shayga maxaan ka yeela sidan yeela waxaas ay la soo gudboonaadeen maxaan yeela wixii aan kulkaa garanayaa waanu sheegaa wixii aanan garanayna waxay dhahdaa waan kugu soo celin baanaa waan baxdi baan balsamaynay waan kugu soo celin baan dhahda marka addoon xalaal miirashanana wuu ahaa waxaan leeyahay ilaahay u baryana subxaana wa tacaala naxariista jannada inuu siiyo allahuma ighfir lahu warxamhu waj'alhu min almahsuurin fii zimrati nabiyyina wasadiqina washuhadaa wasaalixiin ilaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun horta xaaji daawuud nin arkayba sidaa sheekhu tilmaamay buu ka marakic nin muslima oo ku quman diinta shareecadeeda ayaa loo wada arkayay xoolaha sheegi iska daa dadka waxa weeye waxaan taxsi u dirayaa eheladiisii iyo intii u dhalay iyo caayiladii iyo gebigeenna wuu naga wada dhintee yaa taxsi u diraya ilaahay ha u aqbalo ilaahay godka u waasinayo xisaabtii horeysa hadduu gaadhayay ilaahay ha u fududeeyo ilaahay ha u fududeeyo ilaahu ha u fududeeyo ilaahay carabkiisa ha waafajiyo dariiqa xaqa xaqa subxaana naxariistan allah siiyo qabriga allah waasiciyo xaajigu aniga waalid buu ahaa saaka markii xalay aan maqalnay saaka subaxii waxaan ku kalnay xaaji daahir oo abti u ahaa isagana waalid buu noodahaa dhammaanteeda xaajigaan u sheegay xaajigu oo xanuunsanoo ku jiray isbitaalka ilaa waqti dhow uu ooyayay xasuusta uu leeyahay xaaji daawud dartii waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkiisa iyo taariikhdiisa iyo wanaaggiisa iyo waxlaa sheekh cabdillaahi cid uga dhoweyd ma jiro isagana aad u garanaya waxaan leenahay jannada allah geeyo qabriga allah waasiciyo kulley taariikhdiisa iyo wanaagu ku sifoobay sheekha inooga waramay oo taa ku dheeraan mayne laakiin kulley waxaan leehaa waa adoon inaga baxay oo wanaagga sheekhu beledku noo sheegayna ku sifoobay waxyaabaha wanaagsana uu qaban jiray inaynu kaga dayano ilaahayhana waafajiyo isagana naxariisi jirna ilaahay ka waraabo qabrigana ilaahay ha u nuuro ilaahay annagana ha nooga daba naxariiso allah inaga siiya samar iyo iimaan ma xaajigu annaga maarata waalid buu noo ahaa oo waalidkiisa caruurtiisa marka maarata aan waxa weeyaan la yidhaahdo waxa ka dambeeya maaratana jeclaa anagu ahaa maxaa yeele xaajigu waxaan garanaya wuxuu ugu jecla cibaadada ah wuxuu ugu jecla cibaadada iyo masaajidka iyo dadka maarata masaajidka ahay marka masaajidka hargeysa sheekha maarata yuu dhiibay ana maarata maadin buuyaan ka ahaa duruustana maarata waan ka akhri jiray kolkaa labadayada wuxuu uga jeclaa dadka hargeysa o dhan wuxuu uga jeclaa maarata labadayada iyo waxa maarata dadka cibaadada maarata ka shaqeeya kaas ugu jeclaa allah maarata samari inaga allah maarata hanaga sii allah ha u naxariisto allah qabriga ha u nuuro